halkaa markaan marayno dowladdii goormay ogaatay in harag waafi la dilay niyow horta markiiba waxa la khadka sidaan warka ku helay hargeysa markiiba waa laga ogaaday oo deen imaku niman aad u weyn dee security-goodu aad u sareeyo ayay ahaayeen xuduudka laakiin habeennimadii ayaa lagu ogaaday oo xuduudka waxay ka rimeen madaaficda baaldega haye marka habeenkii baabay bilaabeen madaaficda marka isla maalintiiba haye waa la ogaaday wayahay waxaa jirta haragwaafi guutadiinin gaaska koowaad iyo kalabaad iyo ka saddexaadba waxaa la dhahdaa way isku habaari jireen waxay odhan jireen haragwaafi ka hor waa habaarkooda u dambeeya ahaa habanta haragwaafi kugu dhacday ayay isku habaari jireen waayo waa nin dee marka horena rag badan ay siqaan inta jiida joogta military house oo shirkaaba isku wada ahaayeen marka ilaa maalintuu tallaabay iyo ilaa maalintuu dhintayna obereeshinadii uu galay 200 way ka badan yihiin markaa nin caan ka noqday meesha nin caan ka noqday ayuu noqday oo ama lug meel ha ku soo galo ama gaadiid ha kaxaysto ama arbush kale iyo dhabagal ha sameeyo nin wuxuu noqday ay ka liqi waayeen oo ay aada iyo aada isku habaareen ba isku habaari jireen xabada haragwaafi kugu dhacday.